أن أنا أقول لك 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 أن أنا أقول أين المقلان دكتي المقلان دكتي كلاه يوسي جود بيان كنين كأسرق بريتون ما ها كنين كأسرق وحالة فوليك أسيد فوليك أسيد مهم كيس محاوي وانكوشة حتى جود أو مركز تور أسكو ديارين أس إنها قدرت أدب مهم متعي محايل مكان كأيوسي هجا جنايا هذا حتى وانكوجي هاي جوجش هذا مركز لغو هجا جيو وسقط لقب حيو بركي ما في عن لغو ديجو go saafi lugu saaro aad bay hurdada u macaan tahay ee kadaalika makanka markii daawada folic ay laqaan makankii ayuu si hagaajinaya meel fiican oo cunugi lagu abuuri karo ayay noqonay soo kaleen kale to muhiim badan buuleeyay laakiin soomaalida ayaka uma qaataan serious uma qaataan dadkeena ee dadkii aad in ha qaadanayna lagu dhihi maana talo dhaqtar kale ama hala talinaa guriga waa laakiin waxa ogaataa hadii cunug madax weyn oo madax biyo ugu jira hadaa dhasho adigu umbu ku dhibi macallimadaas ay tawcida joogto ma dhibaayo waaye hay bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatu wa ma santiin markala soo noqonay wa qaybti labaad wareysigeen labaad aan kaga hadlaynay gabadha uurka leh ciwaankeena maanta waa gabadha uurka leh cuntooyinka cuni karto iyo daawooyinka in qaadato loo baahan yahay ustaada in maxay gabadha uurka leh u baahan tahay cunta ahaan in u cunta ee waa gabadha uurka leh guud ahaan maadaama qaybti hore ee mid ugubka kaga soo hadalnay qaybtan waxay la xiriirtaa gabadha uurka leh oo dhanba guud ahaan ba da'da ay doonto hajirto hayaraad haweenaato maxay cunto cuni kartaa oo cunto ahaan oo cuni kartaa maxaa soo cuntooyin oo mamnuuc ka ah naxam bismillaah marka hore horta waxa waayay gabadha mar alla markay ogaato inay uur ay tahay aad ayay u fiican tahay inay clinic ay la xariirto waaye awalan clinic waa inay la xariirtaa tetanada waa inay soo qaadataa een buug waa inay loo furaa buug caafimaadka waa in loo furaa baaritaano waa in loo sameeyaa waaye baaritaanada loo sameeynaa waxa kamid ah waa in la fiiriyo dhiigeeda gramkiisa hb ga waa in la fiiriyo ee laga fiiriyo malaria laga fiiriyo dawana ay tahay cudurku waxa jirta ku soo batay Soomaalida oo hepatitis la dhahayo hepatitis A and B oo qatar yahay asaga taa waa in laga soo baara kaadadeed waa in laga baara in infection protein waxyaalo noocaas ay leedahay pressure waa in laga qaada kiilaheeda waa in la ogaada awalan mar alla markay saas ay u imaado iyo markii kala oo ku xig waa in la ogaada kiilaheeda waxa kale oo loo sameeyaa waxa xanuunahan ay tahay HIV ga een civiliska gonorrhea ku duwan in lagu dabaara sifa caafimaadkeeda iyo cunugu oo complete loo helo horta hor midda waa clinic waay maxay cunaysa gabadha inay tahay isbitaalka markay ka soo baxdo ee oo ay soo baxayso waxa la siiyaa kaniin la dhaho IFAS waay IFAS waxa waay fera ha dhaqtarinta isbitaalka laga siiyaa goor ma la siiyaa waxaana la siin mar alla markay gabadha imaado waay laakiin gabadha qarqooda de waxay noo imaanaan iyagoo lix bilood ah لكن waxaa la rabaa mar alla markay gabadha uurku wuxuu ugu fiican yahay kaninka horta maxaa la qaataabo ayadoo hata uur aan ahayn oo uur isku diyaarinayso ee qaataan alla baahan folic kala da folic acid ee een markay noo imaadana bisha ugu horeysa inay qaadato aad bay u fiican tahay maxaa way muhiimka kaninka u leeyahay soomaalidana maxay ka qaban kaninka horta dad aragto waxa ugu fiicnaan leedahay inaan ku tuso ee noociisa sida Britain ahaan uu yar yahay kaninka Britain kala dhahay oo kale soo Soomaalida iyakii kaninka cid markay la tagaan haddii maamayaal qarqood oo macallimiin oo cid joogan oo maxaa Britain baa lagu soo siiyay maxaa waaye kanintana macmeysid
mamayal qarqood maxay ku dhahan la ilaha illa allah kanina vitamin aad soo siiye vitamin kaas ay tuugu kugu kubcini ha qaadanin laakiin maanta waxaan rabaa bulsho weyn inay ugu ogaato ayna maqlaan dadkii maqlaayaan dadka kale ay u sii gudbiyaan kaninka asaga piriton ma aha kaninka asaga waxa la dhaa folic acid muhiimkiisa maxaa way waan ku sheeg hata gabadha oo markaas ay tuur isku diyaarinaysa inay qaadato aad bay muhiim u tahay maxaa ila makaanki ayuu sii hagaajinaya waaye hadda waan ku ogyahay gogoshaada markii lagu hagaajiyo wasaqda laga bixiyo barkima fiican lagu dhigo go' saafi lagu saaro aad bay hurdada u macaan tahay kadaalika makaanka markii daawada folika ay laqaan makaanki ayuu sii hagaajinaya meel fiican oo cunugii lagu abuuri kara ayay noqoni horta muhiimka ugu horeysa oo folika uu leeyahay waa kaas midda kale waxaa waaye folika wuxuu kordhinayaa ama uu kobcinayaa gramka HB-gaada gramka dhiigga inta kugu jiro ayuu kor u kobcinayaa teeda kale oo muhiim aad u ah waxaa waaye wuxuu kaa difaacayaa xanuunadanaytow ku dhacayaan kulley waad aragtay cunug waxaa arki dhashay oo madax weyn hydrocephalasa la dhahaa madaxweynaanta meesha ku helaya miyaha ha maxaa yeelay kaniinkii folika may laqin kaniinka folika ilaahay baa wax difaaci karaa laakiin waxaan ogna anaka dhaktarin haddaan nahay haddii kaniinka folika ay sidii ay tahay ay u laqi lahayd xanuunkaasito cunuga gudaha ku jiro madaxa ma weynaadeen waxa kale waxaa waaye caruur maxaa jirta iyagoo dhalanayaan muxoga ku qabaan biyo amana meesha qoorta agteeda ee biyo gashanayaana jirta waxaa kudi waxaan isku wada dhanaa anaka congenital abnormalities so folicanato adi aad qaadanayso wuxuu kaa difaaci difaaca ilaahay baa iska leh laakiin wuxuu kaa caawini uuna kaa caawini uuna kaa difaaci xanuunada noocaasito oo caruurta ee ku dhacaan maxaa kale uu ku samayni folic acidkana waxaa waaye intuu adiga HB-gaada uu kuu kobcinayo maskaxiyan cunuganaytow meesha lagu abuurayana maskaxiyan wuu kobcini maxaa kale uu kobcini xibnihii kudib wuu caawini inuu kobciyo maxaa kale uu kobcini waxaa waaye lafta gadaal dhabarka oo spinal codka aan nahay aan dhahayno lafta dureertada dheer ayada hataa wuu kobcinayaa soo kaninkanaytu muhiim badan buu leeyahay laakiin soomaalida iyaka uma qaataan serious uma qaataan dadkeenna dadkii adhi ha qaadanayna lagu dhihi manaa dhakhtar kaloo gaaamaha la talinaya gurigooda laakiin waxaa ogaataa haddii cunug madax weyn oo madaxa biyo uga jira haddaad dhasho adi unbuu ku dhibi macalimadaaseto cidda joogto ma dhibaayo midda horta waa inaan ogaana cunug nooca kale haddaad dhashan haddee adi unbuu ku dhibi un adi iyo reerkii unbuu ku dhibi ma ogiye cidda kale ma dhibaayo macalimiinta kale oo cidda ma dhibaayo wixii kale aan rabay inaan sheego waxaa weye gabdhihii daawada markaan siino buuggaysaa u dhexgelinayaan waxaad arkii qaarkood iyadoo sii socotay dhexda uu uga sii dadaadanaya hata gabadha hadda gurigeeda waa kasi kartaa haddaad daba kacdo kaninkaasaytowaa ka heri way sii dadaadana qaar wuuba sii daadanay bo qaarna waxaa waaye maalintii ay foolanayso markaan dhahda hayo buugi keen waraaqihii keen waxaa arkii kaniinkii aa u qortay inuu ku dhex jiro hata aan hal mir hata aan laga taabanin dadaalkuu fiican yahay ilaahay baana wax badbaadiya ilaahay baana meesha ku uume laakiin extra dadaal intaan samayno aad ayay u fiican tahay waxaa la rabaa gabadha markay uurka ay tahay inay kliniki ay aado intay ugu yartahay afar waqti intay ugu badan tahayna afar ilaa iyo sideed jeer qaar waxaa jirtaa bil kastaba la dhaho imaada waa kuwa riskiga qabaan pregnancy riskiga qabaan khatarta uurka waan ka hadli doonaay kuwaasaytow qabaan ayaga bil kastoo imaada la dhihi qaar hataa waa laga soo dabdhigay waxaa la dhihi after every two weeks imaada hadday pressure qabto hadday sokor qabto hadday waxyaalo kale hadhow aan ka warami doono ee qabto ayada hataa waxaa la dhihi markasta imaaw laakiin kuwan kale oo iska caadiga ah uub ha ahaato maama soo dhasha hadday riski ay qabin waxaa loo ogol yahay inta ugu yar afar goor intay aado inta ugu badanna sideed waqti ay imaado clinica maxay cuni waay gabadhii gabdhaha waxaa la rabaa hadduu ilaahay u dhadhamiyey oo appetitekeeda ay usoo noqotee oo cunooyinka ilaahay uu u furay wixii hore ku dhacay oo waqtiga walaca ku dhacay inay kasoo kabsootaa la rabaa soo waqtiyahanayto hadda cuntada ay u dhadhanta waxaa la rabaa dadaal extra inay samayso cunto qaarkood oo waxaa jirta caruurta ku kobcinayaan gabadha
عنتر محاجر تاع عادي وحبنا عنق أكون كرنين لكن عنق كينا يان عفمات كينا يا جرتا أيضا عفمات كرنين ها بريس كان يبوشدن يبركن فرد بدن وآت سمالي ده نوجعلنا إن أنا قادننا كواسيتو عنق وحقادنا وحي أديك عنتو سو عرورت عنتر دنيتو وعنت آت دتك جركو ده ميزان كرو قادو عن جرد فرد بدن عن عنينو سكرت فرد بدن بوشه دنيتو يا بركن ان عنينو ميزان كاد حتى اديكا تا قربو او يرا قادي وا صح لكن waxaa la raba gabad inay sameeso waxa ayaga inay portion yar ka cunto waa waxa la dhahay energy giving food way energy giving food fi anyahay lakin waa inay portion yar ay ka qaadato way en vitamins iyo protein ka waa inay badsata gabadha waxaa laga raba inay qaadato beerka ama kilida inay cunta la raba way en gabar waxa arki dhigeeda lix ah وحدي ماما وحن رمنا كنينا هنا قادو بير يو سبيناتش يو سكوما يو وحن هنا عمتان رمنا ما هو صومالي دي وحاوي ويقاتان وحا ايقا كيسو مزيق مركل رمان تدي جيق وحوهان لح ايقا نغا والوال بدن وداد دها والبل آد بي اول بدن هين محايا لي قبد ايدالا او عدو دا كسو قادة وكولي جوكتو لغو دا دي جيد لح بوينتيا كجرا عيب واي عبو عبسانا يا سو آدو عبسانا يا مسول داري وحنو عزو كعبسانا سو وحودي بوچاري فلان هنكو ساري وإني لغور حكومة بير أما كيلي بير أمانا كيلي لغور حكومة قبد ايدنا ويسو قادنا ويعوني لكن waxaa jirta cunta qarkood aan ku cunno beer kaseeto iyo kilida aan ku cunno oo halaynay oo hanaga halaynibo way matalan hada beer kaneeto maskilidan waxaan keenayna waxa loo iron iron kana waa waxa HB ga in kor u qaadayo waxaan ku cabnaa hada adiga hadaan ku soo martiyo beer hada isiiso maxaa kala oo nala siisin beer ama shaah ama shaah ama sana ama caano ama caana okay ama biyo waxa ugu badan ama juice waxa ugu badan laakiin Soomaalida waxa way hadda taa cidaha qaar kood u martino hilibaana loo keenay masa beer baana loo keenay masa kilibaana loo soo shiilay oo loo keenay shaah casmali ee waa qasab waa wax meesha ku jira dhaqan Soomaaligeena waay cid aan inta laga helin martida lama wasoorinbo en taa awgeed ayaan ku leeyahay beer kaneeto iyo shaahan ay isla cabeyso masa beer kan iyo aad isla cunayso ay isla cabeyso casmaligan maxay dhibe keenayaan shaaha ama sana sida loo aqaan strongiga masa casmaliga wax maxaa jirtaa la dhaho caffeine ayaa ku jira way caffeine ha caffeine ku jira caffeine kana waxaa laga helaa calaanta majaniga calaanta majaniga dhaha ama naha cadaad ama hamadowado waxay tahay bo naw beerki waxaa laga helaa iron iron kan iyo caffeine kan haday is qabsadaan een ironki ayaa hoos u dhici waxbaba ma sameynayo ha beerki ama kilida aad waxba ku waxba kuma tareyso waxba kuma qareysabo way waxba kuma tareyso maxaa la sameeyni Soomaali isha lama kala karaayo way maxaa la sameeyni ma waxaa la rabaa hadii beer ka hada aad cunto after 1 hour qaado shahaada iyo casmaligaada iyo waxa rabta qaado marka dib ma laho laakiin hada labadii aad isku qaadato same time concurrently hada isla qaadato waxa way way is dhimaayaan faa'iidada ay ka helaysay way aad bay isku dhimi way waa adiga oo plastic qaadanaysa oo kala waxba kama jiraan soo kulay waa la fahmaa u maleeyna af Soomaaligeyga aan dayno arintaas ay to culture-gaas ay to shaha iyo beerka iyo kiliyal kale isla cunay hala daayo goorma la cunay maxaa sala maxaa lagu cunay maxaa sala isaga dajin macnaa goorma la cabi normal water biya caadi waa iskaga dajin kartaa okay biya caadi waa iskaga dajin kartaa een caana dib malaha inkastoo caana iyo hadhow caloosha ay is yara qoomaayaan juice fresh hadaa heshana ka sii fiican waxa la qasqasay oo waxa dukaamada ma aha fresh juice aad adiga naftinkaada aad shiidate kaasayto oo kale aad ku fiicantahay oona sokor aan ku badneen maxay la waxaan jecelnahay juice-ka inaan sokor aan ku darnaan jecelnahay already na fruits-ka naftinkiisana sokor uu qabaa so midaasayto waa inay iska ilaaliyaan waxa kale oo jira oo caada anaka noo ay waxa waaye waxaan soo gadanayna spinach gabadha dhahan dayna mama HB gaada ugu yarihay spinach ina cuntaan rabnaa spinach ki ama sukumaagi gabadhi way soo gadanay badi gabdhahayna hool fududeed ayagoo jarjaranay keenan way macnaha gabdhihi suuqa jooga ama dadki garay soo jarayaan ya jarjarayaan way markii la keenay guriga waxay dhahayaan baaradi ama wasaqdi ama duuduudiyan ka dhaqayna way een meel beshin ay ku ridayaan ama weel ay ku ridayaan waa la dhaqay biyihii koobaad
بيه لباد بيه سدحات هذا في رسو على أنت نفط كذا مر الله مر كي جرجرنت هاي عقار بدن أيها كبحة مر كي أي جرجرنن أيدو عادي هذا دقدنا عقار ككما بحو حتى ما أنت عدا هذا مر كي تكت إكسبرينكا وسمين كرتا على أن سوقات بيه دحجلي على أنك قادة جرجر بيها دحجلي تاع عقار كإيماني تيلا جرجري سو اغارك ايغا ها غبدها markay imaadaan biyaha ugu horeey intay galiyaan ay dhaqan kan labaad ay galiyaan ay dhaqan kan saddexaad agaarkaas markasta la seerayo way agaarka iron ku jiro waa daawadi wata waa iska seereysa way qof kasta oo maanta imaqlaayo agaarka asagoo sidiisa soo gata caleenta ayadoo sideeday soo gado marka soo gadato ayadoo sideeda ah oo aad jarjareen dhaq بودو ده يا بارد ده يروح هالشيء جالس كده كبر ده دق مركا عيادة السوق هذا سيدا ربط وجرجرو هب لا جرجرو يوحبه ما قبته جرجرك واسك عادي إنك سو قبلة اسك جعليه إنه عير ير أو لا جرجرة يجعليه لكن عجارك هب كأو جرجرك ده بملها أدنى يا لو كرنين قبلة ويا قانن هيلبك إن بيرك أرجسي لوكري أد بي وقانن كذلك على أنت نيتو مركة كريني سو إني عبار دبك إيكو ده ضم ماها إسلام مركي بهال مرة يا دبك لجليني إسلام مركي بهدنا وعلى قادم حيل عجار كأي جا أوبه أنت هاي إن كلي ولي فهمان أمرينا يا سو عنتظن يشحل إسلام بايو عجار كان أول دقايو وحيالها نوع عسيتو قبلة مركة كوي مادو دي قشلة اللي حها حدنا وليح haddana wiig damka imaad waa lix waan rafaaday ee waan cunayaa beer wiig soo booday hatta gabdha qaar kod way soo kaxdeen beer kase u cunayeen hb gina hor uma kacayo waxa keenaysa waxa ay ku kabanayso way hay doktoray soo maasan tahay allah ku sharfo waqtigeeni halkaas aan ku soo gabagabeynayna qaybtan qaybta xigta inta soo imaad doono wabillahi tawfiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh بشارو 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 maamulka sare ee Helsinki Hospital wuxuu ugu bishaareeyay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya gaar ahaan Nairobi ina waaxigeeda inay keeneen dhaqaatiirta dibadda loo aadi jiray oo aqoon khibrad iyo way aragnimo fog leh sidoo kale isbitaalka Helsinki ugu imaaw soo dhaweyn wanaagsan qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel wadada Muratina Road ka soo horjeedka Buwani Police Station wixii faahfaahin oo dheeri ah fadlan kala xiriir taleefannada shaashada kaaga muuqda